asalaamu calaykum waraxmatulaahi tacaala wabarakaatu ku soo dhowaada waa janalkii walaalkiin insha allah waxaan rabaa inaan kaga hadlo clibkan asaga ah ciyaaraha primier leaga ee hadda socdo inkastoo gebagaba ay tahay ciyaaraha celsiya uqubada micnaha haysatay mudooyinka lasoo dhaafay maxaa u sabab ahaa liverpool maadaama munited ae todobiyi eber kaga badisay ciyaartii hore maxaa sababay in maanta looga badiyo hal eber mancity inkaston oga barana ayada naftigeeda goolol badan inay dhaliso sanadihii lasoo dhaafay ciyaar kastala ciyaara sanaadiyaa yaryar maxaa sababay maanta inay crystal ballas kaga badiso hal gool iyo waxba goolkaasoo weli ahaa goolulad benalt ahaa e hadana dhaliso sideeanka markiila maraayay ayadraaowaxaan kalorabaa inkaga hadlo mtd maadaama yo eber looga badiya lakin erobian leag hadana -e, si xaraga ah

intaa kabacdi aan u guda galo mnaha barnaamijkii aan usoo ganay inaan kaga hadlo clibkan asaga ah kow mn city haddaan ka bilaabo mn city mnaha horaan waxaan oga baranay shan gol markey dhaliso mncity shan ciyaartooy oo kala duwan ayaa kala dhalin jireen gudhgana dhaliyey dibroya dhaliyey jesasaa dhaliyey stalina dhaliyey maharea dhaliyay shantaasaa kala dhalin jireen marka sababta ugu weynee man city micnaha goldhalinteeda ee u yaraatay maadaama ninka hadda ae soo gateen uu dhaliyey dhowr iyo e labaatan gool todoba iyo e labaatan iyo sideelaaat ma garanay intaas dhaliyey keligiisna uu dhaliyey marka mancity waxay noqotay micnaha hallin dhaliska in laga sugo sababta ugu weyn ee man city minaha maanta gooldhalinteeda ee u yaraata waxay tahay minaha hallin hallan micnaha waa nin streker ah laakiin ma ahan nin bonoonta usoo qaata sidii mbebe sidii ciyaartoyda k iyaasidabinzema oo kale bonoon masoo dhisto bunon ma soo hagaajisto banoon masoo kaxeysto dhaxda kama qabto labada baalakama soo galo halan naha waa nin iska taagan marka keliya dhammaystirkiisa unbaa la sugaa marka mancity dhibaatada ugu weyna haysato ee gooldhalinta ugu adkaatay ayaa waxay tahay xagga hida kaledanka daafaca marka la dhaho mancity waxa ka soconi jirta mnha baalaha trega ah lamberka sadexaad nse crosskiisa iyo diibtiisa ay manity meelku gaari jirta sgaamalahan ninkii wolka la dhahaye ee lamberka labaad ka ciyaari jiranabenji ayaa lagu cabaa maalmahan shaxdi maanta uuku ciyaaraya afarta difaac ee dambe waa afart forfifk kawada ciyaari jiray Ake, iyo dias iyo stons afartooda micnaha wax u tababaranyii mqadka dhexe e daaca inakabada ciyaaraan ayagiibu labada baale u ka kala dhiga daaaca dhexda sidaas awgeed na weerarka labada baale ay soo qaadi jireen ma soo qaadi karaan umana tababarno ina mka ciyaaraan labada baale ninka ay dhahaan ake iyo ston marka mancity minha qaabka shaxda ku ciyaari jiray gadiola bedelka uu ku suubiyey ayaa u, aya u sabab ah in mansity ay noqoto naadi laiska tijaabsan karo xiligalarab mdhinaca dhulka loo dhigi karo mansity haddaa intaa uga baxo sababta micnaha jhelsea keentay in ay dhulka sidaa u sida taalo waxa u sabab ah ninka hadda wada ee leelinaya macalinka ka ah ninkaas waa isku dhaxyaacay gaariga wdo gaarigsaga wadi kara darabal u ka noqon kara ma ahaan awoodiisana ma dhanno waqti dheer ayuu u baahan yahay ninka asagaa maadaama in muddo ah ko io toban ciyaar uu soo ciyaaray sa hal ciyaarsan ka badin atadtbadwathalsiiyo dadka qaar waxa u malaynayaan cooc markii laga sixo contract e oe o ale hadi la buriyo slmaaaodgujirt had la buriyo juwanlaag qaadanaya marka waxay u daran tahay ninka naadiga iska leh in

markaad micnaha qaab ahaan u eegtid munited lambar kastuway ka dhisantahay laga soo bilaabo golkiibaha ilaa lambarka tabnaad laakiin dhibaatada ugu weyne haysataayagana waxaawaay ninkan usha ah ee afa hore ka ciyaarayo waa gost ladhaayo i sothhampton aaminutesothamptomhooseso remir leaga nikaasothampton naan irtanstrkran uma sugayaan inuu gool u dhaliyo ninkaa banoon kasta uu taabta wuu seexanayaa goolka ugu dambeeya darad afraad uu dhaliyey markay mna eurobian leag a ciyaaraayeen asoo jiifuu dhaliyey evry singl time fiiriga ninkaas banoonta markuu darbeenaayo gidaal ulugta u jiidanaya lakin wuu seexanaya hadana wuxuu ilaa haddeer tan aaminsaneen mnaha meesha uu joogo inay tahay mnaha prmier leagu prmier leaguna uu yahayhoryaalka keli ee adduunka ugu adag meeshaas nin ninka tagaa ka ciyaara marka aniga waxaan qabaa ninka afka hore ay ciyaarsiinayaan in ay ku qaldantahay munited had iyo iyaar marka ku bilaabayaan anig waaan qabaa ninkaas in rushford booskiisa laga ciyaarsiiyo labada baale oo laba qo qofoo orod badan u saaro munitedwamaqulal in meel fiicangaato mida kale hadaanusoo noqdo lverpoolliverpool todobe kaga badasa munited

mewaxaa jirta markad ma ad badsaabatobatammmar dambe usha kugu dhacdo waxaad arkaysa minaha lagaa badiye aadhehasa taasaa ku qaldanad maanta waxaawaaye waa laga awood badnaa waa laga ciyaar fiicnaa labada uug yyadaka yaasii ioya kale abadaiocyaa ore waa u shineed dhaxdaasaa qabsade inkasto waayeel u yahay lakiin way u baahneed experiesidiisa banaanbaexryartxada haysatd mwaxyar ataa banaana aa fariisd ku bilaabo gadaaldaa farisa lakin fasart ku bilaabo hadaa ku bilaabatid ciyaartii mna ku wanaagsan ku toostay goll fiicana dhalisay marka haddaarabti la bax lvrbool mnclob aasag mn macaanaaday lob waa inu wa ka badla shaxdu mna laqatagay maalmahan micnaha qaabkay ku socoto ma tahay qaab a wa ku qaadi karta mise bedelubaanta a subiso arteta badolubaahan yaha sababtte maali ore waaa arkanay in saddexnino strr ka ahayeen saddedaba ia ka maqnaayeen inketo waa maqan yaha jesaswaa sii maqnaa unuyaraa agaotnewrigtot jr galay marka at least inaad dhahda qofan qancinaya dankuma noqonyso artet mwxu u baahan yahay En, ninkan thomas barty oay dhahayaan uu benjiga ku cabaayo jirjino ka hormarinayo inuu mnaha ka daayo thomas barty m ciyaar kasta uu ciyaarsiiyo snadan ugu jirto tan kale micnahan raba inaan mna ka hadlo waxaawaaye arsenal european leaga seris may ka tahay ina qaadamay doonaysaa mise xoogeeda waxay saareysaa premer leag arteta aa gowa tahay rg uu ka soo haro dan uguma jirto wax uu ma kala jeclo ninkan keliya arteeta wuu wa koobkii ugu dambeeyey arsenal inuu dib usoo celiyo y premier legm ita badan walaga xiseey eydwaa chamios the champiosmaq waa premierlega qofka qaado marka hore boorkawuxuro inuu ka dhowaandhabo premier leagi ugu dambeysay mudadaas dheer ayuuort marka hore inuu dib usoo celiyo kadib wixii kale e marka ayada u moodo awooddiisa ina tahay inu qaadi kara marka uu raadiyo marka european leage doimtufikira la wka fikiraya klya premier leaga waana macquulgal hadii ay man city sidii maanta aan arkay crister ball a kula ciyaareysay ay ku socoto arsenal inay qaada premier leaga w nasiib ban cadi madow hadda ma kala sareeyaan shan dhibcood waay kala sareeyaan laba dhibcood arsenaloo britain la qabto hadii britan laqabto arsenal nooto labadaa dhibcood hal ciyaaroo kale arsenala sareyso wamarka ma dhahaya arsenal a boqolkiiba boqol qaadaysa premir leaga ilaa premier leag uu ka dhamaado man city intay daba socoto arsenal lama dhihi karo loomana saadaalin kara inay premir leaga qaadayso ilaa primir leagan uu ka dhammaanayo marka guul wacanaa u rajeynayo arsenal hadii micnaha a ka hesha balfallanqayntaayar aan kasoo biyay shantaas lb primir leag ugu sarsare waxaan ka codsanayaa in aad mnaha subscribeta io liketa io sheerka intaasba aad naga xasdin totham ayaan ka tagay totham mnaha antonio conte jams leag waa laga bixiyey ee similan halgoolo caata ah lugti hore kaga badisay lugta dambe gurigooda ku ciyaaray halgool way keensan waya marka nikaashalgu ku taaganyahay waxadhaha maali dhawet maa dibusoo codsan si niayagaataga b s g adaa b s laga buriyay shaq laaant a totham hadii micnaha la keeno d idan ata sadex sano isku xogta ata ma joogi aoctotham ayada mcnaha qaabdhismeedkeeda ma u ahanbo naadi u qalmo in ma meel weyn gaaro marka koaj kastoo la keeno totam xow laga baddali karo waxaa dhaanta mnha koac weyn intay totam keensan laheed lase city iyo leads united iyo kuwaas lagayaaain w la totam uquwaa haysato marka antonio conta mna ciyaaraha soo socda mid kamida wa lagayabaa in cirka loo fiiriya naftigiisa uu ku daayo ماركة وبلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حديقة أنت الداوينس إلا الإمام غداً معناها فلنقين تنصوبينه وأقرّي صباحاً كربو باي باي السلام عليكم